ku xidno badda cas 24 tv magalada hargeysa caasimadda Soomaaliland waxa saaka soo gaaray wufud kala duwan oo ka kala socota wadamada beesha caalamka kuwaasi oo Soomaaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda waxana isla saakaba kulan la qaateen gudidii iskeed isku xilqaantay ee dhexdhexaadinta ka dhaxwaday xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland iyo xisbi xaakimka kulmiye markii kulankaasi soo dhamaaday waxa warfidiyanada la hadlay gudoomiyaha gudigaasi Maxamed Axmed Faarax iyo ganacsade Muuse Dalab oo ka waramay waxyaabaha ka wada hadleen digani waxaanay sidoo kale u mahadnaqeen madaxweynaha Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee aqbalay go'aannada ay dhawaan soo jeediyeen waxay noogu yimaadeen si ay noola kulmaan waxaanay la kulmayaan madaxweyn xukuumadda iyo labada xisbi way ayay la kulmayaan anaga maanta la kulanay waxaanu ka wada hadalay mahadnaqeen oo mahadnaqeen hawshii aan ku jirnay ee dhexdhexaadinta inay jecel yihiin inay Soomaaliland nabadgelyo ku waarto waxaanu kalaanu aad uga mahadnaqaynaa in ay naga aqbaleen go'aamadii aanu soo jeedinay inay naga aqbaleen baanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa danta dalka ayaa wax walba ka weyn danta dalka ayaan intaa u joognay raggaa mee aad joogtaan nin walba shaqadiisii buu ka yimi hawshiisii marka waxay iga tahay un mahadnaq inaan u mahadnaqo dowladda iyo xisbiyada mucaaradka aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo xukuumadii iyo madaxweynaha iyo xukuumaddii soo dhawaan u mahadnaqaynaa ee naga aqbalay arrintii arrimahan soo goynay ama soo jeedinay naga aqbalay baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waxaan leenahay waa mahadsantii waa cilmi maxamed cumar cilmi waraaj wararka telefishinka badaas hargeys ka ta diyaaradaha ee air jabuuti waxay ku diyaarisay qolka vip da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee jabuuti soo dhaweyn diiran iyo si gaar ah lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xiriir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda